بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوديال ميل كستو عندنا داونيسان كسور وادا برامج كهذا بقال كورر كوحيل كانوا كلا أتك داوتان تي في جا يونيفرسال. أنا وعبد الله أحمد نور يا برامج كدين سو جديدين يا قضاء بضاعة كود داوت دون تان نو حكم من قندورا. إذا ماذا الدولة دا يكو أميسهم يا ور حقل ويكو قادين دجانا كم إذا قبل كشبة لا هوس ما أنت جانت كود جاي دجموين كبرير يتولين هوستجا. وحنا إذا ماذا إسكاشنا يا عاو كهوينا يان بوندادا دقمدا أو ديقلة قبل كاسي وحنا دينها يا فافاين قود وكو سابسان خسارها كدشي وير كاسي قضابدا كالي برامش كيناد كودا ودونتان عاو وحا كمد نقون دونا تدبات كيلا صور دافي ورسحافيت كسو بحي حفيز كان مدحوينها بونتلان وحا لقو عدي موقف كبونتلان خلاف كخليج كا حدبا شرعيا بونتلان مقادن كرتا قوان kasoo horjeeda kan dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya saameynta arintan ka dhalan karta samaxay tahay falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa qaybaha dambana waxaad ku daawo doontaan xujeeda Soomaalida ee ka xajinaya gudaha Soomaaliya ayaa dhibaatooyin aysan la qabin xujeeda kale ee ka imaanaya wadamada dibadda ay ku haystaan wadanka Saudiiga iyaga oo kharash ka badan kuwa wadamada kalena laga qaado marka kale kulanti wanaagsan todobaadkii la soo dhaafay war saxafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa looga hadlay xaaladda khilaafka khaliijka waxana war saxafadeedka lagu sheegay in Puntland ay saaxiibtinimo dhinacyada ama iskaashi dhinacyada dhaqaalaha amniga iyo horumarinta ay la leedahay wadamada Imaaraadka iyo Saudiiga waxaa sidoo kale lagu sheegay in taariikhahan Soomaalidana xiriir wanaagsan uu ka dhaxeeyo wadanka Soomaaliya iyo wadamada isutaga Imaaraadka Carabta iyo wadanka kale ee boqortooyada Saudiiga waxana warsaxafadeedkaasi sidoo kale Puntland ay ku sheegtay inay rumaysan tahay cadeynta mowqifka ay ku garab istaageyso wadamada Imaaraadka iyo Saudiiga iyadoo ugu dambeyn warsaxafadeedkaasi lagu baaqay dawladda dhexe inay dib u eegto go'aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Masar, Saudiiga, Imaaraadka Carabta iyo Bahrain oo isku dhinaca iyo wadanka Qatar. Haddaba mowqifka maamul goboleedka Puntland ee arintaasi ay ka qaadatay ma yahay mid sharciga uu ogolaanayo? Maxaase ka dhalan kala arintan? Waxaanu wax ka weydiin doonaa Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya oo hadda Mareykanka ku sugan qadka la iska arkana si toos ugu jira Dr. Cabdinuur waad maqli kartaa dabcan sida aan filayo wala socota mowqifka maamul goboleedka Puntland ee arinta khilaafka khaliijka markaad eegto go'aankii dawladda dhexe iyo kan ay qaadatay maamul goboleedka Puntland dabcan aad buu kala duwan yahay oo labada dhinac ay kala aadeen Puntland xaq ma u leedahay iyada oo danaha maamulkeeda iyo dadkeeda ka fikireyso inay qaato go'aan ka dhana kan dawladda dhexe in bismillaahir rahmaanir rahiim in abdullahi wa salaamay dhamaan baahda saxaafada iyo umada Soomaaliyeed marka hore waxaan bogaadin soo jeedinayaa in dawladda federaalka ee Soomaaliya ee go'aanka kama dambeynta oo ay ka qaadatay maxay ahayd arintaas khilaafka ka dhaxeeya dawladaha khaliijka go'aankaas oo ahaa mid dhexdhexaadnimo ah runtiina ku jira maslaxadda qaranka Soomaaliyeed dawladduna waa looga fadhiyay in maaragtay nidaam ka duwan nidaamkii hore lagu dhaqmi jiray oo dawladuhu ay ku dhaqmi jireen ay la timaado oo ah mid ummadda Soomaaliyeed farxad geliya runtiina ma aragtay metelaya rabitaanka ummadda Soomaaliyeed oo ah in qaranimadii iyo dowladnimadii soo laabato dowladuna ay maaragtay ka qaadato arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudahaba maaragtay mowqif midaysan marka dhexdhexaadnimada dowladda federaalku ay gaartay runtii waxaan isleeyahay maslaxadda ku jirta maxay yeelay labadan dowladahan is haysta khaliijka waa dowlad walaal ah waa dowlado soo wada shaqeeyay waa dowlado xiriir sokeeye ka dhaxeeyo waa dawladu muddo aan fogeyna wada heshiin doona insha Allah hadaba waxaan maqleynaa dawladda Saudiiga inay u fartay in maaragtay
in dowlada qatar ay u ogolaatay in xajka ay si fiican oo buuxda ay ugu soo qayb galaan. Runtiina aan isleeyahay xiriir fiican baa ka iman doona arintaas oo heshiis ah. Marka mowqifka dowladda federaalku waa mid sax ah, waa mid maaragtay in lagu amaano mudan. Waxaan isleeyahay insha allah waa dhaqangeli doona haduu ilaahay raa. Dan kalood ka dhawaajisay oo ah dowladaha federaaliga dowlad goboleedyada, dabcan dastuur baan leenahay anaga federaali ah. Dastuurkuna wuxuu siinayaa xuquuq dowladaha goboleedyada iyo dowladda federaalka xuquuqdaasoo kala duwan oo maaragtay keeni karo in uu kala saaro mowqifka dowladda federaalka iyo mowqifka dowladaha dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu xaqba waxay uleeyihiin in lagala tashado arrimaha siyaasadda dibadda iyo in lagala tashado maaragtay xiriirada dowladda federaalka ay la sameyneyso dowladaha jaanibta, in laga qeyb geliyo maaragtay wax alla wixii xiwaaraha ku saabsan horumarka dalka. Waxaa dowladda ku waajib ah inay ka dhageysato dowladda federaaliga, ay ka dhageysato dowlad goboleedyada ra'yigooda. Hase ahaatee dastuurka wuxuu siinayaa awoodda kama dambeysta ah dowladda federaalka inay go-aan kama dambeysa oo maslaxadda qaranka Soomaaliyeed oo ay dowlad goboleedyadu ka mid yihiin ay ka gaarto. Waxaan isleeyahay brosaskaasi waa la maray, dowladda federaalku wadatashiga way samaysay, dowlad goboleedyadu talooyinkoodu way dhiibteen. Ugu dambeyntiina dowladda federaalku mowqif bay istaagtay. Mowqifkaasna waa wuxuu matalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dabcan wuxuu u baahan yahay in la taageero, in la maaragtay aanan laga hor imaan. Dowlad goboleedyaduna xaq bay uleeyihiin inay fakarkooda dhiibtaan. Runtii Cabdullaahiyow, Soomaaliya waxay soo martay muddo burbur siyaasadeed uu jiray oo dowlad goboleedyadu ay xiriiro gaargaara ay samaysteen, mucaamalaad ay leeyihiin dad ay maaragtay wax ka wada dhexeeyaan. hase ahaatee geedi socodka lagu jira wuxuu yahay intaa laga gudbo dowladda federaalkuna raali looga noqdo inay dowlad goboleedyada matasho, iyaduna wada tashi la samayso, go-aanka kama dambeyskana ay qaadato, sidaana maaragtay in hore loogu socdo. Dabcan hadda waad arkaysaa waxay ahaateeba Puntland mowqif kale ayay qaadatay. Saameynta aada isleedahay arrimahaasi way ka dhalan kartaa iyadoo oo ay barbar socoto walwal kale oo la xiriira in maamulo kalena ay ku soo biiraan dhinaca iyo mowqifka Puntland. Cabdullaahi, anigu ma arko bayaankii ka soo baxay dowlad goboleedda Puntland wuxuu ahaa inay la qeybsadeen ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba in ay talo ay ku yeesheen xiwaarkaas iyaga iyo dowladda federaalka dhex maray, taladooduna ay ka duwanayd tii la go-aamiyey. Runtiina ay raalli ka yihiin go-aanka dowladda federaalka ah, hase ahaatee ay muujiyeen inay fikrad kale ay qabeen. Anna ilama aha hadda in dib loogu laabto, maxaa yeelay dowladuhu nidaam bay leeyihiin, qorshe ay ku socdaan baa jira. Dowladdu mar hadday go-aan gaarto, dowladda federaalku ay gaarto, go-aankaasi waa la dabagalayaa, waa la raacayaa, dad diidan way jiri karaan, laakiin mar haddii go-aan la gaaro waa in la waafaqaa. Sidaan ogsoonnahay, dowladda Jabuuti go-aan bay gaartay, go-aankeedu waa mid dhaxalgalay. Dowladda Turkiga go-aan bay gaartay, go-aankoodu waa socdaa. Dabcan dad kasoo horjeeda ma jiri karaan, dad si kale u arka ma jiri karaan, laakiin hase ahaatee nidaamka dowliga ahay jira ee annaga aan doorano ee federaaliga ah, dastuurka qodobkiisa 53aad, warqadihiisa 1, 2, iyo 3 waxay muujinayaan in dowlad goboleedyadu ay leeyihiin xaq in laga talageliyo, taladooda la dhageysto. hase ahaatee go-aanka kama dambeystaha ay leedahay dowladda federaalka, go-aankaasina uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada riyaaqeen. Ummadda Soomaaliyeed keliya ma ahayn dowladaha tuhmi jira Soomaaliya inay raaciya iska tahay, dareemeen hadda inay yeelatay Soomaaliya dowlad matasha shucuurta ummadda Soomaaliyeed, waana runtii wax loogu bogaaday ayay istahlaan. Way dhinaca kale, dabcan waxaad ogtahay doorka ama galaangalka siyaasadeed ee wadamadan Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dabcan aad bay ugu dhow yihiin ama xiriiro u leeyihiin maamul goboleedada ee waddanka ka jira intooda badan. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba Soomaaliyana waxaad moogtaa inay dabcan ay aada ula socdaan markaad eegto sanadihii u dambeeyey. Haddii ay kororto heerka maamul goboleedyada kasoo horjeeda go-aanka dhexdhexaadnimada ee dowladda dhexe, walwal intee le'eg ayaad isleedahay Soomaaliya arrintaasi iyo saameynba way ku yeelan kartaa? Cabdullaahi, anigu waa fikradeydu waa ka duwan tahay. Runtii waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed
guud ahaan waa inaan dib u fiirinaa nidaamka federaaliga ah aan dooranay, nidaamkaas federaaliga ama aan ku raacsanaano ama aan ku diidanaano hadda waa kan shaqeeya. Nidaamkaasuna wuxuu ogol yahay in dalku uu leeyahay dowlad goboleedyo xuquuq leh, sharciya leh, matala shucuubta ay matalaan, iyo dowlad federaal ah oo dhageysata talooyinka, la shaqeysa, wada xaajood la sameysa, hase ahaatee arrimaha qaarkood ay dowlad federaalku ay u madax bannaan tahay inay go'aan ka gaarto. Cid u diidi karta ma laha dowlad goboleedyadu inay ra'yigooda dhiibtaan. Dabcan xaq bay u leeyihiin. Waan qiyaasi karaa ummadda Soomaaliyeed inay dareemayaan in ay rabaan dowlad wada shaqeysa oo isku mabda' ah in la helo, laakiin nidaamka federaaliga ayaa sidiisaba wuxuu ku samaysan yahay dowlad goboleedyadu aradooda inay sheegtaan waxyaabahay dowladda federaalka ay ka tabanayaan inay sheegtaan, oo ay timaado xoogaa yar state rights wax la yidhaahdo, xuquuqda gobol dowlad goboleedyada iyo xuquuqda dowladda federaaliga inay mar walba ay isla socdaan ama ay timaado xurguf yar ay timaado. Hase ahaatee waxaa looga bixi karaa oo keliya siyaasad degan oo midaysan oo runtii dowladda federaaliga ay ku maamusho dowlad goboleedyada, xuquuqdoodana loo ogolaado, ummadda Soomaaliyeedna ay dareento inay door weyn ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada. Puntland keliya maaha, inta kaloo dhanba xuquuq bay leeyihiin, ka qaybgalis bay leeyihiin, aaraa bay leeyihiin. Insha allah waxaan rajaynaynaa geedi socodka lagu jiro inuu keeno in kulligooda ay isugu wada yimaadaan habka federaaliga ah, dowladda federaalkana looga dambeeyo waxyaabaha ay iyada waajibaadka ay haysato, dowlad goboleedyadana loo ogolaado waxyaabaha xuquuqdooda iyagoona inay ka hadlaan oo aanan maaragtay lagu khasbin in maaragtay ay ka aamusaan. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, siyaasi xaaladda Soomaaliya la socdana ah oo isagoo Maraykan ku sugan. Qadka Escape-ka igu warramayeen. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ay weerar saaki ku qaadeen deegaano ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada Bariire iyo tuulooyinka ku xeeran, waxaana ku sugnaa goobahaasi xoog ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ahaa jireen meelaha ay ka soo weeraraan degmada Afgooye oo dhowr jeer ay Al-Shabaab soo weerareen saacadana ay qabsadeen, waxaana ciidamadu ay howlgalladaasi ku xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaanada aanu soo sheegnay, iyadoo lagu soo warramayo in caawa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku hoyanayaan buundada degmada Awdhiigle. Waxaa saraakiil ka mid a ciidamada dowladda ay noo sheegeen in qorshuhu uu yahay in ciidamadu ay sii socdaan. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdullaahi Iimaan ayaa Universal u xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay sii wadi doonaan weeraradan, oo goobaha ay gacanta ku dhigeenna lagu wareejin doono ciidamada booliska iyo kuwa nabadsugidda, dabadeedna ay ciidamada milatariga sii wadi doonaan howlgalladooda ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lasoo sheegay in weerarkan ay weheliyeen ciidamo ajnabiya, gaar ahaan kuwa Maraykana oo la sheegay inay qayb ka qaateen duulaanka Saaka. Waxaa sidoo kale jiray in khasaare kala duwan uu ka dhashay oo ilaa 8 qof oo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen, waxaana dadka intooda badan ay ku geeriyoodeen kadib markii uu qarax qabsaday gaari ay ku qaxayeen qoys ka mid a qoysaska ku noolaa deegaanada weeraradu ama dagaaladu ay maanta ka dhaceen, iyadoo qoyskaasi ay waxyeelo xoog leh soo gaartay oo gaarigaasi dad badani ay ku dhinteen. Sanadkan muslimiin badan oo ay Soomaali ku jirta ayaa gudanaya waajibaadka xajka, waxaana ay dadkaasi intooda badan hadda ku sugan yihiin waddanka Sacuudiga, gaar ahaan goobaha barakeysan ee Maka iyo Madiina. Qiyaastii 10,000 oo Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay sanadkan gudanayaan waajibaadka xajka iyaga oo ku qulqulaya waddanka Sacuudiga. Waxaa soo baxayay muddooyin ku dambeeyey dhibaatooyin ay qabaan dadka Soomaalida ee ka imaanaya ama ka tegaya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga qaado qarashaad badan iyadoo aanay helin adeegyadii ay u baahnaayeen. Qaarkood waxa ay la kulmaan dhibaatooyin dhinaca adeega ah
iyagoo deegaanada la dejiyo aanay ahayn kuwa habboon oo aan loo dhammaystirin waxyaabihii ay u baahnaayeen. Waxaana ay sheegayaan dadkaasi qaarkood in dhibaatooyinkaasi ay kala kulmayaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka dadka ka daabula waddanka ee geeya waddanka Sacuudiga. Haddaba bal marka hore nala daawada qaar ka mid a dadkaasi Soomaalida ah ee ka tegay gudaha waddanka ee ku sugan waddanka Sacuudiga iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Magacayga haddaan kuu sheego Barkhad Axmed Coofiye, ka soo xashay Hargeysa. Kolay xaajiyaal badan baan la qabaaban malaynayaa oo dee sanadka maasha allah kasoo xashay Hargeysa. Laakiinse markaanu eegno haddaan nahay xaajiyadii ka soo xajay Hargeysa, waad arkaysaa hudheelkan aynu ku jirna waa kulayl dhididka naga dhacaya, waad arkaysaa. Waayo qof walbana wax laga soo qaaday lacag ku dhow 4,000 oo samtig, waayo Jabuuti waxaa lagaga soo xashaa $1,600. Dowladda aanu jaarka nahay Itoobiya waxaa lagaga soo xashaa lacag $5,000 anagu. Laakiinse nasiib daradaanu dheernahay waxa weeyaan wax kastaba aanu ku qabnay, laakiinse taasaanu sii dheernahay iyo kulaylkaas. Marka gaar ahaan waxaan aad iyo aad mar walba aan ka odhan lahaa dadka had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha kale, wixii dadka laga qaadaya dhib ma laha, waa inuu dadku helaan service. Ay qofku waa inuu masal ahaan kale marka xaramka la joogo 5 kilomitir meel u dhoweeyaan. Dadka Yurubka yimaada meel lacagta ka yara intaa kena waa xaramka dushiisa. mushkuladan haysa waxa iyadu lacagti ka badan iyo aan service la'aan waa dhibaatadan haysata. Aad baan wanaagsan salaamaya walaal. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa Axmed Cabdiid Yuunis oo kasoo xajiya Hargeysa. Waxa weeyaan sidaa uu sheegayo ayaa dhaba. Waxa weeyaan eeriyadan aynu joogno masaajidkii iyo xaramka wuu ka fog yahay, masaafad dheer baanu lugayna, kulaylna wuu jiraa. Qolalkii labalaba ama saddex ama loo geli lahaana 7 ayaanu ku seexanaa. Marka waxa weeyaan dee lacagtii nalaga soo qaaday iyo serviceka Madiina aanu ugu nimid isma wax isqabanaya maaha. Sida uu sheegay kuwa Jabuuti ka yimid ama Ingiriis ka yimid waxay degeen, wax la dejiyey hudheelo waaweynoo u dhow xaramka, dee kolba way baxayaan, way gaadhay, anaguna lug dheer baanu gelaynaayo macaa dadkii cuslaa aad baan u jidana. Marka dhammaantii Soomaalidu labadan hudheel bay ku jiraan oo labadan hudheel la kulaylkooda waad arkaysa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdi Cabdilaahi Xayd oo idinkala soo hadlaya Madiina. Runtii marka laga hadlo kolle meel waliba dhibaatadu way jirtaa, sidaa uu idin sheegay oo kale ayaa la haysata. Anagu ka fog xaramkii shariifka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qolkaanu seexanno oo aad iyo aad u kulul iyo awoodooda kulli iskaa bedelaysa, kolley wax waliba dhibaato way keenaane. Ilaahay khayr baanu ka rajaynayaa inuu naga aqbalo soon xajka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Muuse. Waxaan kasoo xajay anig iyo ayeydey xabiibadan, waxaanu ka nimid Hargeysa. Hargeysa ayaanu ka nimid. Waxaa nagu baxday lacag gaadhaysa ilaa mar qofkiiba 5,500 lacag 18,000 meelaha gaadhaysa ayaanu kaga nimid Hargeysa. Dee waad aragtiin halkaanu degannahay, hudheel waxayna dejiyeen qoladiina soo kaxaysay, hudheel ka fog meeshii masaajidka Madiina. Halkaanu joognaa waa maxay Madiina, masaajidkii Nebigu wuxuu noo jiraa ilaa 500 kilomitir in ku dhow. Dee markaa anugu waan socon karaa iyo dadka dhallinyarada, laakiin ayeyday oo kale iminka waxay ku qaadanaysaa time intay sii soconayso soo soconayso. Marka waxaan leeyahay qoladii markaanu ka yimidna Hargeysa waxay yidhaahdeen qoladiina soo kaxaynaysa annaga serviceka dhan qabaqaabinayna, laakiin markaan halkan nimid maanu arag qofkii isagunbaa ama ayeydaa wad ama hooyadaa wad, qofkii isagunbaa la silcayay ilaa halkaa geynaya. Dhibaatada jirta waa taa. Qaar ka mid a dadka Soomaalida ee sanadkan xajinaya ayay kuwaasi ahaayeen. Marka laysbarbar dhigo dadka Soomaalida ee ka imaanaya gudaha waddanka iyo kuwa dibadda, aad bay u kala duwan yihiin siyaabaha loo qaabilo. Waxaana ay helaan dadka dibadaha ka imaanaya Soomaalida fursado iyo adeegyo ka wanaagsan kuwa gudaha waddanka ka taga. Haddaba sababahaasi iyo xaaladda guud ee dadka Soomaalida xujeydaha ee ku sugan waddankaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa Sheekh Maxamed Heybe oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed kuna sugan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinka barakeysan, halkaasi
oo uu sanadii u dambeeyey waajibaadka xajka u gudanaya. Sheekh Maxamed, telefoonka Sacuudiga ayuu toos ugu jiraa. Sheekh Maxamed, haddii aad maqli karto, bal marka hore warbixin ina guud inaga sii qaabka ay Soomaalidu sanadkan u xajinayaan iyo tirakoobka guud ee la filayo sanadkan inay ka qayb qaataan gudashada waajibaadka xajka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا لآدي آد وأدمها السنطة إلهي سبحانه وتعالى خير هذه السيئة خاصة ذاتك كشقين هي إن ذاتك صومالي ذا صومالي كسو حجين هي إدباتي سن إن إدباتي ذا سيقوم به لها سيدة عيشة وسارة الحج دور كن أوقف الصومالية يا إله دسو قاري سقال كن إلى لبيه طبعا كن إنت ودح حيسنا walla filaya sanadkan inay yimaadaan qiyaastayna 9700 oo qof oo Soomaaliya ayaa markii Soomaaliya guud ahaan ka soo xaja sanadkii u dambeeyay. Waxa sala laga yaabaa in wax ku daarsamaan sanadkan iyadoo Saudi-gu kootooyinkii ama qaybihii ay siisay dawladaha ay wax ku dartay kordhisay si ayadu dakhli ugu hesho dadka xajka doonaya inay ku fudaydo. Marka dad badan oo Soomaaliya ay soo qaadaan labada diyaaradood ee maareeyay localka ka wadanka Soomaaliya ayaa maareeyay ku soo qulqulaya qaar badan ina hadda ay joogan Makkah ku sugan yihiin, qaar Madiina ku sugan yihiin, silic badan iyo darxumo badan ina ay ka muuqataa iyo daal badan iyo gaajo badan iyo maareeyay naxariis la'aan badan. Waa Sheikh Maxamed, waxa la leeyahay lacagaha kharashaadka ee ku baxaya dadka Soomaalida ee gudaha ka tagaya aad buu uga badan yahay dadka kale ee ka imaanaya wadamada dibadda, oo dadka qaar xataa meelo fog oo Yurub ka mid tahay ka yimaada lacag yar ayay ku tagaan. Soomaalidana lacag 4,000 ku dhow ayaa la sheegayaa inay howlahan uga baxaan dhinaca duulimaadada iyo geynta halkaasi. Muxuu yahay farqiga jira? Walaalayaal, farqiga jira waxa weeye, marka hore Soomaaliya Sacuudiga dalalka ugu dhowey ka mid tahay, diyaaraddu 2 saac iyo xeer bay ka soo socotaa. Ma diyaarad qarash badan ku baxo ama 10 saacadood ku baxo ama tigir qaali ah maaha. Laakiin dhibaatada haysata Soomaaliya dadka ka soo xajaa waxa weeye, ummadii markay baabacdo kama baabacdo qura nidaam dawladeed, waxay ka baabacdaa maskaxda, waxay ka baabacdaa dhaqaalaha, waxay ka baabacdaa aqoonta, waxay ka baabacdaa xayaatada iyo nolosha oo dhan bay ka baabacdaa. Marka dadkii Soomaaliyeed markii ay burburtay dowladoodii dhexe, nin Yemen iyaba la sheegayaa in loo dhiibay dowlad xajkooda, nin Soomaaliya u sii dhiibay macruuf oo dhulka jooga la yaqaano wakiil sheegta, isna diyaaradaha daaliga jibu u sii dhiibay, waa bicso. Bicsaduna waa dad contract ku haysta inay dadkaasi doonaan ka yeelaan 10,000 fiisaa markuu ninka soo qaado, shirkadahaasu mas-uul uga dhigaa, shirkadahaasuna siday doonayaan bay ka yeelan. Waxa dayac badan markaa geystay ciddaba gashaa ma jirto, dowlad ka mas-uulaho wax ku magacaaban mooyaane ma jiraan. 10 sano u dambeeyey dadkaa Soomaaliyeed dadkaa ku magacowdee soo qaadaa sida gafanuhu dadka uu xoolaha dhiigooda u jaqadaa dadka loo jaqayay, markaa mar haddaan ciddaba gelaysaa jirin, meel la geynayaa jirin, lacagtay ka qaadeen iyagoo aqoon badan u lahayn meesha la geynayo, xibaado iyo xajun ay kaga dhigan tahay. Waxa weeye dadkaas sida xoolaha loosoo daadgureeya. Haddadan aan kula hadlayo, waxaan ka yimid daqaaqi koortood Shumayse meel la yidhaahdo xaafada Maka ka mid ah, Aswaaqul Jacfariya iyo Shaarici Alxaj baan dad lumay oo Soomaaliya geeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshaas, meesha ugu dhow ee la geeyey 400 qof ku soo lugaynaya, waa qala la goglo mafrushaada, qaarkoodna wax u dheela lagu sheegi karo maayo, waa meelo baaba 7 qof ay dadka qaar wada jiifaan, cunto la sheegi karo ma laha. Cid towjiihisay ama barnaamijka waxay u socdaan maaragtay tilmaantay ma laha. Marka waa dad aad mooday loo shuraakeeyey in la dhibaatay, adhi meel ku xiraysan oo shabeel u galay oo kale ayay ka dhigan yihiin, lumidoodii baa badatay, gaajadoodii baa badatay, dayacoodii baa batay. Maaragtay waxaa ku jira mid dhiikar leh, mid waayeela, mid xanuun kala qaba. Meeshuna kulaylku 40°C buu maraya ama dhowr iyo 40 buu mararka qaarkood gaara. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye, dadka Yurub ka yimi intooda badan meelo fiican baa la keenaa, waayo Yurub bicso maaha, dadku waa agency, tartan baa ka jira, cid baa loolamaysa. Haddii ciddaa sanadka wax hagaajin weydo, sanadka dhambe cid raaci mayso.
لكن سوماليا لو لكبتش ولا بدي أرضو بتدك هاي استاد بدي يقدر سنان شقالة ترى بدك سيدي بدك حتى سوول المعركان في فيك واقع ركته بدك برورنا يا أوه يا يا بقى يقول يا كبدنا يا هذا يقول رأي حكم إذا صبح نويد المدينة شوقي لبقى شكر وأوحى يوصل بحلا بإسلام هذا الصومالية مركا يركن بين هوي مصومالي بعطيها وانكوري وين فريستو وين أويدي وحكوا قد عيب عن ودول فريستو حيث ساكا شلبان صومالي كنبي كارنا لمسين اي دي ما هيسنو ميلا الكتر رمى نغان ساج كاساك سلات سبحنا لكينو لهي توافو مدينة لما توافو وقبل جي نبقي مساج لقو عبادي سي حبان السلام باتشا هيسا ميلا الكتران قران مايا تدكا مسؤولية دودو إلهي سبحانه وتعالى ويدينا يا عدي مسؤولية فرق مركا أول حيا وحوية تدكا تركن باكا نحيا يرو كيمانا يو على حساب طمع يا عدب على حساب طمع يسوي حبيب حلو رمى يا قف كي سنة كوت بي قفتن بيه اللي ماي واي قف كان صومالي ايدو قاريش ديارت زرع يكدو جاي يا قرشكو يا لعكت أفر كل او دولار اما صدح كل يستيد بغول الدولار لغا قاضي كيسو كحي امان حريسا كان لعكت دادك كلي اكي معاني ودمدا كلي لعكت كوب احدا واين تي شيخ محمد يا ولال لعكت كوب احدا دادك كي معاني ودمدا يوروب تا اما ميلها عن قدها صومالي هين وايمسا dadka yurub ka yimaada ingiriiska kala 3500 ila 4000 laga soo qaada hoteela kuwa ugu fog waxa la geeyaa hoteela laba meel hadii kala albaabka xaramka kala towerka saacada xaramka aragteen ba la keenaa there is a major difference wax weyn ba u dhaxeeya major difference ka u dhaxeeya ama wax weyn u dhaxeeya waxa weeye dadkan casho iyo quraacda badankooda la siiyaa qarashba kama baxo way cibaadeystaan ku dheela nadiifay jiifaan dad ba gardeners ba la socda ogaynays culim ala socota dhaqtar ba qaar la socda culimaha hageysa iyo lagu soo daray laakiin qofka Soomaaliye Soomaaliye ka yimi ee daalay ay soo gureen kumaan kum ka arday jaamacadda Madiniye meelahan ku jiray qaar u diraan kuwaasna ka baasitaa 10,000 qof ama 2,000 qof ama 3,000 qof oo meel dejiyay ay ku maamuli karaan ama ugu qaban karaan ma jiro cuntadii qashinkoodii waa hortooda baad waxa TV-ga Universal Ilaahay subhanahu wa ta'ala nabrakeeyo uu ka soo duubay iyada qolalkay ku jiraan cuntadu hoostooda qashin ku yaala cidna ka nadiifinay waay tirka ama loo yaqaan oo dhaxmaray aha rashki waa same $4,000 iyo $4,000 wax weyn uma dhaxayso maxay meena xaq u lahayn in dadkan iyo bilaa aadanimo xataa hadii islaamnimo ayay waay yey tahay cida la rabo inay arintu akhriyo meesha ugu yaa sidee wax lagu qaban karaa yeesa tahay cida aad leedahay way ka qaban kartaa arintan wax muuqda waa very simple sidoo wax looga qaban kara saddex masuuli saddex wax ayaa mar saddex dhinacba wax looga qaban kara masuuliyad horta waxay saaran tahay iyo ciqaabta iyo dulmiga iyo tacadiga iyo dhigooda qofka shaqaya waxa masuuliyadda ku saaran tahay horta ka soo qaaday ee masuulka ka ah bixtadii dadka haysta waxa salaaya absana warmiyaha soo tan dawladda xajisto ee halka calaamadii Soomaaliya inoo gudbisan tahay ee dadka shacabka sharaftooda roog cas la idin ku dhigayo ee la idin ku soo dhaweynayo niina iyaga ahayn dadka aad magacooda ku soconaysa waxa weeye dulmiga waxa ka mas'uul ah cid kasta oo awood leh waxa ka mas'uul ah dawladda ama kuma cid ku magacaaban ee magacyadoodii sidata iyo maartii calankoodii jaba kugu xiran yahay ee aan wax alaale markay waxaan xasuustaa 2016 kii niin leeyahay wasiir buu ahaa xajka ahaa halka ninku yimi ayaa markuu laga cashay joogay ba loo yeero la hagaajiyo dib u noqday ba leeyahay waxa soo kale waa dulmi dulmi kor saara mas'uuliyadda kowaad waxay saaran tahay dadka mas'uuliyadda magacooda haysa ku maraya dunida mas'uuliyadda labaad waxay saaran tahay dadka hadle ee dadka oo ah figureska dadka oo ah wajiga ee wax cadeyn kara dadka way wax loo sheegaa waa in dadkan hadii aan si sax ah loo xajisiin karay oo meelii saxda la geyn karay oo wixii ay xaq u lahaayeen loo qaban karay dadii inay joogan weeyeen qarashka laga qaadmay arrinta labaad waxay saaran tahay aad way saaran tahay in cadeeyaan arrinta saddexaad dadkan ka mas'uulka ah ku magacii Soomaaliyeed fi siyaasha lagu siinayay kootada ugu xiray daale iyo juba sidii xoolo meel ku xareysan qofkii markaan doonaan anigu iibsanay markaan doonaa xidhayo mas'uuliyad waa la xisaab taba way in baa iman doonta cadaaladda la horkeeno dadka dulmiga ee dhibta haysta way adduunka la horkeenin ilaahay baa la horkeeni doonaa marka waa in aad iyo aad iyo aad way ugu dambeyn sheekh maxamed way saaran tahay dadkan inay wakeed cadeeyaan ugu dambeyn sheekh maxamed ma laga yaabaa in hanaankii gudashada xajka dadka qaar ay dhibaatooyin la kulmaan sida aad sheegayso dhibaatooyinkaasi ay la kulmaan ay sababto
in xitaa mararka qaar aanay loo marin dariiq saxa habka loo gudanayo waajibaadka xajka, oo qofkii ujeedkii meeshu u tegay isagoo aan sidii saxda ahayd u samaynin, mararka qaar laga yaabay inuu waddankii dib ugu soo laabto? Way dhici kartaa, waayo waxay u dhici kartaa. Qofkan macluumaad inafka lama siin, af carabi ballan kuma hadlaan, dadku soomaaliya ka yimid, cidi ma gaadhgaraynayso, ma tilmaamayso mawaaqiftii iyo arkaantii iyo wixii uma cadda. Hadduu wadaad meel wax ku wacdeen yahay, cid saxoo gacanta haysaa ma jirto. Masalan tusaalan ku siinayaa, dadka cimradii waa la cimraystay, dadkii waddanka yimi, dadkii aanu ku aragnay cimrada wareegayay qaar baa intay cimro qurax sameeyeen iska baxay oo yidhi waanu xalaaloobeyna. macnaheedu waxa weeye qofka waayeelkee soomaaliga haddaan la wadin, kuwii xaqiiqiye ee doktorada ahaanu wadnay ayaa markay ma ka yimaadaan ama cimro ay noqoto practice theory-ga qofkii inuu xaqriyo iyo practice inuu sameeyo life wuxuu gacmaha inuu ka sameeyo kala duwan tahay. Marka masalan oo kale nebigu wuxuu yidhi alxaj caraf carafo xuduud bay leedahay, waxaaba laga yaabaa qofka soomaalida inuu carafaba si wacan tegay ama waqtiguba ka dhaco intaan la geyn. waxaa ka mid a mina ka mid a waajibaadka xaj mustalifeynay u hoydaan baa laga yaabaa, oo taandhadooduba mustalifo tahay. Marka dadkan war waa la isweydiinayaa, cid wala oo wax ka qaban karta waa la weydiinayaa. War waa soomaali, war waa muslim, war waa sunni, war waa hooyadaa iyo aabbaha iyo walaashaa iyo eedada iyo inantaadii iyo taa la dhalay. Haddaan maanta laynagu rogintaa beri baa laynagu rogaya, laynagu ciqaabaya. Dadkan cid kasta oo wax u qaban kartaa waa inay uqabataa. Oo umadaha nationka dunidu, umadaha dunida ugu baahida badan ee ugu aqoonta daran ee ugu faqriga daran, sida u dhibaataysay inuu ma dhibaataysna walaalay. Way aada buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Heybe oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed sanadkan xajinaya, oo isagoo ku sugan waddanka Sacuudiga ka warramayay dhibaatada ay la kulmayaan dadka Soomaalida ah ee ka xajinaya gudaha waddanka Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. waxaan u mahadcelinayaa Khaalid Makiy Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gaaliga siiyey. tan intaan barnaamijkan mid lamid a kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. sidaas iyo nabadgelyo.